waataay daawadayaal qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin weliba qurba joogta iyo siday u soo dhaweeyaan wafuudda ka imaanaysa dalka Soomaaliya marka ay soo gaaraan wadamada ay ku nool yihiin qurbaha oo lagu eedeeyo qaar badan oo ka mid ah in siyaabo kala duwan qaarna ay isugu soo baxaan qaarna ay saba soo xaadirin goobaha ay madaxdaasi lagu soo dhaweynayo ayaan waxaan jeclahay bal inaan ku soo dhaweeyo marka hore iyadoo barnaamijka ay kala qayb qaadan doonaan qaybo kala duwan oo meelo kala duwan jooga qurba joog ku nool waddankan UK sidoo kale aan rajaynayo in barnaamijka ay qayb ka noqdaan waxaa sidoo kale barnaamijka hadda si toos ah qadka Skype-ka ugu jira Cornel Ahmed Arif oo ku sugan waddanka Australia qadka Skype-kana barnaamijka uga qayb qaadanaya Cornel marka hore soo dhawow marka qayb gali karaan waxa waaye waddanka waxaa loo baahan yahay waddankii waa burburay 91 waddankaay qabiil iyo balaayo ku burburay iyo shida ka dhacday waddanka arrintina weli waa taagan tahay aniga sidaa uga soo tagnay waddankii dib ugu maana naqan because meeshii shalay uu jooga meel ka sii daran iyo sii oo haddana sii maraya waxyaalo badan boo dhibaba jira haddaan wax takana oo aniga weyn oo waddanka aan u cabsanaynana ma jirto oo dhibaan geysana ilaa waxaan ognahay inuuna waddankii uu maanta uusan dhinac isula jeedin oo la kala jeedo qolobo meel u socoto dowladdii la dhaliilayo maxaa cabdullaahi farmaajo oo ah madaxweynaha dalka iyo xasan cali qeyshe ra-iisul wasaaraha dalka ciidamadu ay shacabka taabuleeyaan oo dhibaatada waa tahay Cornel aad ayaan kugu mahadcelinayaa daawadayaal waxaan jeclahay sidoo kale studiyaha waxaa hadda igula sugan Cornel Cabdullaahi Cabdi Dulle oo ah gudoomiyaha xisbiga TT Party islamarkaana kamid ah sidoo kale qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool waddankan UK goobjoogna u ahaa wixii ka dhacay magaalada London oo dad badan ay aada ula yaabeen in wafuuddii iyo weliba qaabkii ay u dhaqmeen iyo sida dadka Soomaaliyeed oo aada marka hore wafuudda usoo dhawo jiray ay u yaraatay in hadda ay sida xilligii hore ay ahayd ay usoo dhaweeyaan wafuudda dowladda Cornel soo dhawo marka hore waa tahay anoo kaaga mahadcelinaya waqtigaaga markaad eegtid qaabkii u dhacday xafladihii ka dhacay magaalada London iyo qaabkii loo soo dhaweeyey wafuudda ka timid dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka ka socota sidee ayay kugu muuqatay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu assalaamu saaxiibaday maxamed iyo assalaamu farsamayaqaanka iyo dhammaan gruubka xisbiga TT Party maxamed markaa fiirisid shacabka Soomaaliyeed eed maleh dowladdu waa dowladdoodii laakiin qaabkii dowladdu ay u timaamo wafdigii dowladda ka socday waxay ahayd qayb kala duwan ayaa kala socdeen markaad fiirisid ra-iisul wasaarihii guddoomiyihii gobolka waa wada socdeen guddoomiyihii xoreegii baarlamaanka gruub ay kala socdaan ayagoo hadday midaysan yihiin ay dowladda midaysanto hal tahay shacab lama eedeyn karaayo laakiin dowladdu hadday midaysanayn ay kala socdaan midaysanayn maxaa ula jeedaa macnaha waxaa ka wadaa laba shir iyo laba goobada oo kala qabtay oo kala duwan magaalada London ah dadku waxa waaye dowladda halay u tahay amba shacabka ha noqdaa golaha baarlamaanka ha noqdaa amba golaha wasiirada ha noqdaa dowladda Soomaaliya waa mid magaalada London dadka joogana mid waay sababta waxay lahaayeen si wadajir u qaybgali lahay ani dad badanaan arkay waxay yidhahdeen meel aan galnaan kara wayna yidhahdeen waxay dowladda laba gruub u kala socdeen ra-iisul wasaarena gruub hogaaminaya guddoomaha ra-iisul ku-xigeenka ra-iisul ku-xigeenka iyo guddoomiyihii baarlamaanka gobol guddoomiyihii baarlamaanka guddoomiyihii gobolka banaadir guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka qayb kale hogaaminaya marka waay ayaga dowlad kala socoto ayaa dhibaatada keenaysa hadday wada socon lahayd shacabka Soomaaliyeed mid uu noqon lahaa maxamed waa tahay maxaa sabab u ah marka in wafdigii dowladda laba meelood ay xaflad ku kala qabsadaan oo hal wafdi ayako ah waddanka intay yimaadaan haddana laba meelood oo kala duwan mid walbaaba xaflad loogu qabta waxaan dhicin waaye waxaan dhicin waxaa ka mid ah markay dowlad imaanayso amba soo aadayso halkan waxaa jiri jiray qabanqaabaha jiri jirtay waxaa jooga meesha jaaliyadda London aa degan oo ka wakiilaha dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ka wakiilaha joogto fariinay soo dirsan jireen shacabka magaalada London ayagaa diyaarin jiray xataa waxay sameyn jireen jeebkooda lacag ka bixin jireen halkii qoladaa maanta socota ee ayuu iska bixinayn hoteelkoodii iyo hoolkii iyo barnaamijkoodii ayuu iska bixsanay qofna ma baahnen marka waa shacabkii magaalada London dowladnimadu waa rabaa waan soo dhaweynayaa laakiin qaybtay raacani kara waayeen waxaad arkaysay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankana meeshuu joogay shacab xoogaa badanaa jooga aaday u badnaayeen ra-iisul ku-xigeenka aad arkaysay guddoomiye baarlamaankana guddoomiye gobolka banaadirna qofa soo gashayse waayeen marka waa dowladda Soomaaliya laga laakiin waxyaabaa laisweydiin kara waxay tahay in guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka iyo shirkiisii uu noqdo mid aada dadkiisu u badan yihiin oo howlkii meel la kala fariista la waayo
halka raysal wasaarihii iyo ra-iisul ku-xigeenkii iyo wafdigiisii ay dadku aada u yaraadeen. Taas waa waxa dadku isweydiin karaan. Maxay tahay? Waxa waa arrintii jirta wax kale maaha. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka mudday annagu aqoon fiican lanu leenahay muddaday joogeen waxqabadkiisii intay leekeedna waa ogeen dagaalada ku jira faraha badan loo soo marna waa ogeen. Laakiin isla markaan wuxuu wataa magaca shacabka u wataa baarlamaanka markaad maqashid waxay wataa magaca shacabka u wataa ambaa fiican adaa xumaaday. Laakiin ra-iisul ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir shaksiyaad dowladda khayre ee soo magacaawto ayuu kaansatay ahaayeen. Marka waa shacabku u kala mudan yihiin, midna shacabku ka wakiil yahay, wuxuu rabaa ha ahaada qaabkoo doonna ha u shaqeeye dagaalna ku qaada ama loo adeegsado waxyaabaha loo adeegsanayo. Laakiin shacabka wakiilka yahay baarlamaan hadduu yahay, halkii qoladan kale ay tahay mid ra-iisul wasaare soo magacaawkiina. Marka waa shacabku mudnaa waxa u leh baarlamaanka u leh wuxuu rabaa ahaada. Markaan laakiin waxa la isweydiin kara waxa ay tahay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayo, markii hore dadku aada ayay u soo dhaweeyeen, hadda maxaa keenay in shakiga uu soo galo oo taageerayaashii dowladda ay hoos u dhacaan? Waxa waaye dowladdu waa socotaa weli. Shakiga waxaa keenaya dadweynaha. Anigu haddaan dowladda inaan tashuus ku furo ma doonayo ilaa shakiga dadweynaha ay waxa keenaya oo dooda lagu dhaliilaayo. Waxaa la yidhi nin hubasho xun hadduu kuu soo socdo waxaa isleedahay ninkan wuxuu ku hogan yahay maxay tahay. Marka dowladda waxaa ka maqan, waxaa la rabaa mar alla markii wax la samaynayo in ummadda loo bandhigo, la yidhaa haddaan waddankan aniga aan degano Australia caddaan baa aa waddanka maamula, dad madoob haal sidaa taariikhda ku haysiin ayaa markii hore lahay waddanka, dadka madooga markii haddaan kasoo qaad wax la qabanayo maanta oo dhul la bixinayo amba amba kheyraad la samaynayo, dadkaas waa loo yeelayaa, waa la fadhiisanayaa, waa la xushmaynayaa, ayagaa kow laga saxiixayaa warqadaha. Marka yani waxaa lagu xushmaynayaa yani maanta waddankoodi iyo dhibkay u soo mareen iyo dhibaatadii ku dhacday iyo wixii baa lagu xushmaynaya. Muga adduunka xushmad la-aan haddii la socdo waxa waaye waxaa la doonayaa in la is xushmeeyo oo nin kastaba kaalinta uu leeyahay oo maaratay daacad oo u qabto Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayo. Meel hadday u baxaan oy maanta kasoo qaad Ethiopia hadduu tago ambow carab tago waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu shir jaraa'id oo weyn qabto oo yihaa war aniga halkaasaan ka imid, intaasaan soo faa'iideeyey, intaasaan soo qabtay waddankii, intaasaan dhaqaalaan u wadaa, intaas oo maata ciidan ahaa naloo ogolaaday in intaas bulshaa naloo siiyo oo sana intaasoo sano baan soo saxiixay. Waxaan soo saxiixay inaan waddanka la maalgeliyo oo dhaqaalihii waddanka ku jira lasoo saaro si aan dhaqaale u helno oo wax soo saar iyo faa'iido aan u helno iyo waddanka inaan khayraad ku jira aan cunno oo aan ka faa'iidaysano u baahana beer iyo bad iyo beri. Marka wixii dadweynaha markii loo bandhigo dadweynuhu marka waa isfiirinaya waxay leeyihin war hawshaa waaba fiican tahay. Naftooda dadweynuhu ma wada xuma ilaa dad xunaa ku dhex jira oo xumaata shiila. Haddaan shidkii London maata waa arkayay banaanbax iyo howlo badan iyo dhibaato badan baa ka dhacday. Adiga lama rabin saa inay dhacdo ilaa waxaa la rabay bal in la tashado, inkastoo aan waxaaga waa la qarsadaa, dhibkaaga waa la qarsadaa. Aniga haddaan maanta haddaan laamiga anuu mara aan dharkii iska tuuro oo dharkii iska dhiga anuu lugaynayo laamiga aan ku lugeeyo anigi waxaa ninkaa waxaa leeyahy ma waalaya ma soofayowya uga dadka aad u tag dadkii loo tegay oo meesha loogu tegay London yani waxay noo arkeen dad aan mabda'ba ku soconba yani oo siyaasad dowla iyo mabda'ba aan wadanba oo iska socda yani waxaa nim caddaan ahayn geesku hadlaya waa maqlaaya wuxuu dadka aan waxay u yimideen meesha maba garanayaan. Laakiin waxaa muuqatay markii shirka London oo kale hadda xafladii la qabanayo kale dadku markii ra-iisul wasaaraha lasoo dhaweynayo kale inay aada u yaraayeen oo xafladihii hore sida uga soo qayb geli jireen aysan uga soo qayb gelin, goobo kale oo saas oo kale wafuud dowladda ay tageen sidaas oo kale xiliyadii hore. Laakiin xitaa madaxweyne Farmaajo inta uusan madaxweynaha noqonin uu taageerayada raadinayay shacabka uu la kulmay aad ayay dadku u badnaayeen, maxaa sababay taas? Wallaahi arrintan oo London dadweynuhu sida aniga aan ka fahmay oon xuuraanka aniga maatay aan dadkii dadweynaha shacabka aan markaa xuuraankii aan dhex galay
يعني ما تي إن قلنا إن ماشاء الله تبغى أصلاً أي تكتب تسعى بيلو هبكم أهين يعني وح هبكم هاي وش هديك السكلا لوجنا نعسية بكوز ماشاء وح كجرا ده وأندوني يعني وطنك إنه اسمه سومايل وإذا كلا جيت أو كلا حدا ده كلا حدا إن قرن قبيل قرن لو ما دس كرو ده شركة وح لي شيء أنا قوم تيجين يعني أستراليا جوجل فلندن وكتاعي إلا وحن أوجه هاي إن لا كلا شري يعني باستيال بدن ونفتح الوفتة ماشاء الله دري سنا information أو أشياء أو كل هاي إن أنا أسكون مال لغو شري ومال بدن لغو كلا شري اللهم الله ذكر وها بس اللهم الله ذكر حتى وفتة الدولة دك السعودية أي اللهم الله ذكر حفلة ذاك كلا قبضه أنا أقول لك يعني هل ميل لسقوط تقو أو هل ميل أسلمت أي كذا أو هل ميل لسقوط أو وفتي ولا جنو أو ولا صعدة أو هل أو هل أستراليا كلا مركل جو سومالي ذا قرب شوكتة كليه ما أهان دتك يوك أما إنجليز كي يوك يكونول لكن ميل بدن أي يكونوليهن حلية دي هرن والو وقاسيد الدولة ده أتاجر سنين ما حس سبب الله أقعد كرتان دتك نسراكيشة إن بدن كورق بأرماء سومالية مرحلة ذلك الله صعدة واحد بدن كفها مسن مرة البواقع جا أو مرة مرحلة ذلك كشرو والله أنا كدولة ذهان هي كشعبي هان الصومالي أنا جا وحواي أنا جا دولة ذن ما دليل شني يعني ما دليل على دليل إنه أمهاي واحد الكمال أو دولة أودمن أو دلوينو أي كسجايان أو لقوا لهرلو أو حيران أو كي مال وحواي mar alla ma kaish dawladdu shir tagto dadweena uma bandhigaan balay dawladda ayaa soo bandhigeen waxyaabaha iyo ujeedooyinka iyo safarada meelaha ay ku tageen miya wala jeedada haa wala jeedada taas waxa laga baa markii adaan ka soo qaad for example Ethiopia ma ku tago madaxweynuhu waxa laga baa wixii kala soo kulma inuu shir weyn qabto oo dawlad oo shacabka shiriyo oo wala een warqintaas ay ila soo kulantay yaani waxaas aan keenay ilaahu ay naqato dad la soo daayo maxabiisa wixii heshiis la soo galay waxyaalo badan oo shacabku marka dhagtood waa xaraacda qofkaas dhagteela shilay ma ku jirtaa waxa is leedahay madaxweynaha maxaa ka soo bixi doona maanta aniga naftayda dadkan dibadaha jooga waxa war ku nool baan nahay marka maanta hadii war fiican soo yeero ama shacabku noo waramo oo dadku dee joornaalada iyo akhrisanayaan iyo taleefoonana waa jira sababta waxa loo qaadan karaa in gudoonka baarlamaanka iyo xukuumadda een shacabka ay u kala taageero badan yihiin ma u kala taageero badan yihiin midna xawaayay wuxuu rabaa dhaqday xawaayay wuxuu wakiilka yahay ama ficilan la baxumaaday shacabka Soomaaliga wakiilka yahay waxa ay ahayd qaabkii loo qaatay waa ogeyn sida loo ururiyana waa ogeyn dhulka laga soo maro waa ogeyn laakiin qoloyinka rasuulka ku xigeenka ba gudoomiyaha goolka banaanta waxay shakhsiyaad la keensaday oo maqlaayo hawsha loo dirsaday qabsanaya marka waxa waa kala duwan yihiin kala mudnaan way leeyihiin laakiin waxa ka jecelay hal meel inay ku yimaadeen markay maanayeen magaalada si ummadu u midowdo laakiin ayaga haddii kala qaybsiyeen shacabku waxay ka qaban karaan shacabku waxay joos kareystay marka gudoomiyuhu waxay ka baaqalanka joos kareystay kaasi habeenka u tagay inay ka buuxiyo halkay maa sharci lahayd laakiin maxaa keenaya in ayay kula tahay in wafdigu uu laba kala noqday waxa keenaya dowladda maanta jirta qaabkaas markaad fiirisid maaha mid ku midaysan waxyaabo kasta ku midaysan maaha ayaga kala gruuba oo kala socdo halkaad ka fiirinaysid dhinaca kale qolana ra-iisul wasaaraha soo magacaabato soo dirsatay wato qolana madaxweynaha ka socotaa gudoomiyaha ku xigeenka baarlamaanka mudday madaxweynuhu ka socdaa xagga madaxweynuhu u badan yahay loo janjariyay halka gudoomiyaha ra-iisul wasaarahana oo ra-iisul wasaaraha xaggiis ka socda maxaa waaye marka waa kala qaybsanaanta ku tusinaya dowladnimada soomaaliya ku tusinaysa taas maxamed marka maxay dhibaato ah oo ku keeni karta dadka qurba joogta ah ku nool yihiin saab bay u keenaysaa dhibaato badan u keenaysaa markaad aragtay ra-iisul wasaarahaagii ku xigeenkii iyo gudoomiyihii gobolka banaadir inaan loo tegi waayey
way ka duwan tahay markii loo buuxsamo oo loo garaaco oo meel la isugu tago, sababtoo markay midaysan yihiin isku duuban yihiin shacabku waxawaaye ayaguna waa midoobi karaa koodii qaldan iyo koodii wanaagsan iyo kii xanaqsanaa iyo kii fadhi. Waad ogeydoo maalintaas dagaalkii aan ku jirno subaxdii waxay ahayd markaa subaxdii u istaagaynay saameynta shidaalku aan dareemayna in la boobsina isla habeenkeeda xafladda iyo habeenka xiga xafladda la qabanayay. Marka waxa waaye dowladda maanta jirto yaad dareemaysaa inay kala socotay kala hantaha dareemaysaa, marka hadday kala hantahayna shacabka jooskoodii kala gelaya waxa waaye shacabka waaye nina wuxuu matalayaa shacabka soomaalida matalayaa baarlamaanka, inkastoo haddana awood badan laheyn oo laiska isticmaalo sidoo rablayaynaya haddana weli magacya waxay wataa shacabka soomaaliyeed. Laakiin ra-iisul wasaaraha waxay halkii guddoomo baarlamaanka waxay ahayd dad jeebka laga soo baxsado sida doon laga yeelayay. Waa tahay Corneil Cabdullaahi Cabdidulle iyo weliba Corneil Axmed Cariif oo qadka escape-ka si toosa ugu jira Australiana uga jira labadiinaba waa idiin mahad celinayaa.